kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal meel walba aad dunida ka joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena raadraac. Haddii aan dib isku xasuusino qaybihii hore ee barnaamijkan aan uga hadlaynay taariikhdii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo buuggiisii Halgan iyo Hagardaamo, waxaan qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad kusoo sheegnay tuuladii uu madaxweynuhu ku dhashay Allah u naxariiste ilaa imaanshihiisii magaaladii ugu horreysay ee Gaalkacyo iyo ku biiristii ciidankii Talyaanigu ka qoranayay magaalada Gaalkacyo. Waxaan qaybtii labaad ku xusnay tababaradii kala duwanaa ee ay siiyeen Talyaanigu isaga iyo saraakiil badan. Qaybtanna waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeena, waxaanan uga hadli doonaa xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sababihii keenay in Soomaaliya ay ciidan xoogga ah yeelato. Waa Halgan iyo Hagardaamo qaybteedii saddexaad iyo taariikhdii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Aniguna waxaan ahay Cabdiqani Sheekh Cali. Kusoo dhawaada barnaamijkeena raadraac. wax kasta oo Talyaanigu ka qabay Soomaalidu way u jeeday in aanu dalku jiri karin ciidan la'aan. Waxaa intaa dheer in dhisme ciidan oo cudud leh oo Soomaaliya ka ahaa arrin muqadas ah. Heerka arrintaasi laga taagan yahay waxay soo shacbaxday sanadkii 1959 markii ay soo dhawaatay xurnimadii Soomaaliya. Isla sanadkaas waxaa dalka soo food saaray laba arrimood oo dhiirigeliyay baadidoonkii loogu jiray Soomaali weyn. Tan hore waxay ahayd Ingiriiskii oo muujiyay dareen ah inuu British Somaliland xurriyad siinayo isla sanadka ay Soomaaliya xurriyadda qaadanayso si labada dal u midoobaan. Tan labaadna waa Muqdisho oo lagu aasaasay urur siyaasi ah oo u xilsaaran isu duwidda dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhulkan maqan ee Soomaaliya. Labada arrimood waxay soo dejiyeen baahida loo qabo ciidan qaran oo dhinac ka suga amniga dalka, dhinaca kalena si dadban u taageera dhaqdhaqaaqyada ka socda dalalka maqan. Sidaa awgeed, iyada oo tabarteeda la ogyahay, ayaa dowladdii daakhiliga ahayd si geesinimo leh ugu tallaabsatay in ay dhidibada u taagto xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo u xilsaarnaa difaaca qaranka. Xoogga dalka waxaa rasmi ahaan loo aasaasay taariikhdu markay ahayd 12 Abriil 1960, 79 beri ka hor maalinta loogu talagalay in Soomaaliya ay gobonimada hanato. Ciidanka xoogga Soomaaliya waxaa lagu aasaasay tiro ciidan ah iyo koox saraakiil ah oo laga soo gooyay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo 2,000 oo wiil oo markaas la qoray. 1960 waxaa lagu soo kordhiyay ciidanka Soomaalida ee Ingiriisku gumaysan jiray ee la oran jiray Somaliland. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa taliye looga dhigay Janan Daa'uud Cabdilla Xirsi. Saraakiishii isku kooxda ahaana oo hore ciidan ahaan loo soo tababaray Maxamed Jaamac Xarbi mooye intanadii kale ee xoogga dalka ayaa dib loogu soo wareejiyay. Isla sanadkaas Hollaandii waxaa takhasus military la igu diray dalka Talyaaniga. Markii aan soo noqdayna waxaa la i siiyay darajada dhamme kabtan. Waxaa madax la iga dhigay hoggaanka qaybta tababarada iyo howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaadkii 1960 waxaa la ii bedelay qaybta xoogga dalka Soomaaliya ee waqooyi galbeed, halkaas oo aan ka noqday taliye horin. Goboladaasi waxaan ka soo shaqeeyay ilaa dhammaadkii 1962. Muddadii aan halkaas joogay waxaan ka qayb qaatay fashilkii isku daygii afgembigii la rabay in dalka lagu kala gooyo. Arrintaasna waxaan ku mutaystay inaan u dalaco darajada gaashaanle.
damaashaadkii xorriyadda iyo midnimada oo aan weli dhammaan laguna guda jiro tallaabooyin lagu dhisay hab maamulka dalka mideeya kaas oo looga dan lahaa in looga gudbo labadii maamul ee ka kala jiray Soomaaliya iyo Somaliland ayaa subaxdii 20kii Diseembar 1961 ku waabariistay dhacdo lama filaan ah oo weliba aan looga fadhinin dhinacyada waqooyi. dhacdadaasi foosha xumi waxay ahayd isku day afkambi oo saraakiil dhalinyaro ah iyo saraakiil ku-xigeenno reer waqooyi ah ku tallaabsadeen, taas oo ay u qaadeen in ay ku kala gooyaan jumhuuriyaddii shalay la isku daray. barnaamijkeeni raadraaca qaybtiisii 3 halkaa ha inoo joogo.